Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal markasta naga daawanaysaan si walba aad daawanaysaan ku soo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu doorkoran ayaa waxaa ka mid ah Mahdi Guuleed iyo Khayre oo kulan ku yeeshay magaalada Garowe. Sidee loo fuliyay qaraxii lagu dilay xildhibaan ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Qorqor oo sheegay inuu ka tanaasulayo darajada madaxweynenimada. wasaaradda difaaca Itoobiya oo soo bandhigtay liiska saraakiil ka tirsan TPLF booliiska Soomaaliya oo la siinayo tababar la xiriira ammaanka doorashooyinka dalka. Wadaxdan ugu cusubtaan ugu soo biiro subscribe saar gambalelka furur si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay halka aynu soo dhigno. waa maalinimo Sabti ah taariikhdu ay ku beegantahay 2 bisha koowaad 2021 kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kale oo dheeraad ah. ayna ku bilaana wasiirka amniga ee maamul goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa ganafka ku dhuftay raaligelintii ay Basma Caamir ka bixisay gifkii ay kula dhacday xulka Galmudug. Fiqi ayaa sheegay in hadalka ay raaligelinta ka bixisay Basma uu ahaa mid gif ah isla markaana liddi ku ahaa ujeedadii tartanka ciyaaraha loo qabtay taasi oo ku qotantay isdhaxgal bulsho iyo walaaltinimo. hadalka gabadhan Basmo waa mid gif ah oo uu muuqdo inuu liddi ku yahay ujeedadii tartanka ciyaaraha loo qabtay oo ahaa isdhaxgal bulsho iyo walaaltinimo iyo in 90 daqiiqo ciyaartu socoto loo daayo hadallada taageerada ee aan hanafta lahayn ayuu yiri. waxa kale uu yiri gobolka Banaadir reer Galmudug cidna kama xigsan karto xaafadaha ay sheegtay in badan oo kamid ah waxa degan dad ka soo jeeda Galmudug. ciyaartoyda Galmudugna meesha ay tagaan ama ay joogaan ayaga ayaa xor u ah oo ma ahan mid ayada ay go'aankeeda leedahay ama wax lagu weydiinayo. waxa si kulul u dalbaday in Basmo ay hadalkaas ka bixiso cudurdaar u dhigma qaabkii hadallada gifka ahaa ay u tiri si looga qanco raaligelinteeda. gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir ayaa raaligelin ka bixisay hadalkaas oo ay maalinimadii Khamiista ku sheegtay guusha ay tartanka ciyaaraha ka gaareen xulka gobolka Banaadir. Basmo ayaa sheegtay inay ka awood badatay xamaasadda guusha uu gobolkeedu qaaday taasina ay keentay inay u gifto ciyaartoydii Galmudug oo rigoore kaga badiyay xulka Banaadir. hadalka Basmo ay ku weerartay xulka Galmudug ayaa hadal hayn badan dhaliyay gaar ahaan baraha bulshada kaasi oo looga hadlayay si kala duwan. madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaari Qorqor oo kamid ah madaxda ka qayb gashay shirweynaha Garowe ayaa xalay madasha loogu weydiiyay su'aalo la xiriira nidaamka federaalka. Qorqor ay garab fadhiyaan madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in meesha laga saaro oraahda madaxweyne ee loogu yeero madaxda dowlad goboleedka si meesha uga baxdo madaxweynayaasha badan ee Soomaaliya. aniga waxaa aaminsanahay in laga tanaasulo ereyga madaxweyne iyadoo la dhowrayo sharafta dowladda oo Soomaalida uma qalanto door madaxweyne taas oo wiiqaysa qaabkeeni iyo dowladnimadeena ayuu yiri. waxaan qabaa in madaxweynuhu uu hal noqdo kuwa kalena magac kale loo raadiyo kaasi oo wadashi ku imaanaya. Qorqor ayaa tusaale u soo qaatay safar uu dalka dibadiisa uga baxay iyada oo madaxdii dalkaas u qaateen in madaxweynaha Soomaaliya uu booqasho ugu tagayo taasi oo ay keentay waxa uu ku sheegay isgarab yaac dalka ka jira. ugu dambeyntiina waxa uu carabka ku adkeeyay inay Soomaaliya dan ugu jirin madaxweynayaal badan isla markaana loo baahan yahay in arinkaas wax laga bedelo iyada oo dib u sixid lagu sameynayo dastuurka dalka. hadda tan dastuurka ayay ku qoran tahay laakiin waxaan qabaa in dib looga noqdo oo wax laga bedelo ayuu yiri madaxweyne Qorqor. hogaamiyaasha dowlad goboleedka ee Soomaaliya ayaa xilligan waxa looga yeeraa madaxweynayaal taasi oo dad badan su'aalo ka keeneen sida madaxweyne loo dhihi karo qof gobol xukuma inkastoo uu jeedinayo dastuurka dalka ee ku milgaarka ah. waxaa xalay fiidkii qarax gaari loogu soo xiray oo ka dhacay magaalada Kismaayo loogu dilay xildhibaan Khaliif Hashim Nuur oo ka tirsanaa xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland. sida aan wararka ku helayno xildhibaanka ayaa gaarigiisa loogu xiray qaraxa nooca gaadiidka hoosta loogu xiro. waxa uuna dhacay qaraxaasi xilli uu xildhibaanka ka soo baxay gurigiisa uuna magaalada u socday. madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka tacsiyay geerida Allah u naxariistay xildhibaankan Khaliif Hashim Nuur geedi. waxa uuna amray laamaha ammaanka in ay baaraan
qaraxa lagu dilay xildhibaanka. dhinaca kale kooxda al-shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxan xalay lagu dilay xildhibaan Khaliif Hashim Nuur oo ka tirsanaa baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. ciidamada ammaanka Jubbaland ayaana xalay baaritaano ku sameeyay magaalada Kismaayo, mana jiro ilaa iyo hadda cid ciidamada ammaanka u soo xireen qaraxan gaariga lagu soo xiray ee lagu dilay xildhibaanka. waxaa xalay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland kulan gaar ah ku yeeshay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Mahdi Guuleed ayaana xalay hay'adda uu magaalada Garowe ka degan yahay ku booqday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo hadda ah musharax madaxweyne. kulanka labada mas'uul ayaana u badnaa salaan iyo isxogoraysi. kulanka dhexmaray Khayre iyo Mahdi Guuleed ayaana laga bixin faahfaahin dhaafsan salaan iyo sawiro, mana jiro wax war ah oo ay kulankan ka soo saareen xafiisyada warfaafinta ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre iyo Mahdi Guuleed ayaa ahaa saaxiibo wada shaqayn fiican ka dhaxaysay ka hor inta uusan Khayre iska casilin xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, mana jirin wax kulan toos ah oo dhexmaray labada mas'uul markii shaqada ka tegay Khayre. hay-adda caafimaadka iyo dowladda Britain ayaa ka digay in toddobaadyada soo socda ay u muuqato in ay wajahayaan xaalado adag. shaqaale fasaxayo ku maqnaa iyo xanuunka COVID-19 noociisa cusub ayay hay-adaha caafimaadku sheegeen in ay la daaladhacayaan faafitaanka xanuunkaas, waxayna ugu baaqeen dadweynaha in ay feejignaadaan oo raacaan shuruucda ay dowladda dejisay ee lagu xakameynayo xanuunkan si ba'an u faafaya. Kongareeska Mareykanka ayaa laalay codka diidmada qayaxan oo madaxweyne Donald Trump dul dhigay hindis sharciyeedka dhaqaalaha ku baxa gaashaandhigga dalkaas, arrinta oo ah midii ugu horeysay ee uu Trump la kulmo intii uu xilka hayay. aqalka sanadka uu maamulo xisbiga jamhuuriga ayaa waxa uu yeeshay kulan dhif iyo naadir ah oo ay maalintii koowaad ee sanadka cusub ugu doodeen arrintan, midaas oo ay aqalka wakiilada horey ugu soo codeeyeen. hindis sharciyeedkan ku kacaya $740 bilyan oo dollar ayaa waxaa lagu maalgeliyaa siyaasadda gaashaandhigga Mareykanka ee sanadka soo socda. Mr. Trump oo toddobaadyo gudahood ku banaynaya xafiiska ayaa diiday qayb ka mid ah qodobada hindis sharciyeedka. sanadka ayaa 81 u codeeyay hindis sharciyeedka loo soo gaabiyey anda, halka 13 ay diidan, iyadoo 3 meelood oo meel loo baahnaa in ay meel mariyaan hindis sharciyeedkaas si loo laalo codka diidmada qeexan ee madaxweynaha. waxay arrintan imaanaysaa labada maalmood ee ka hormarka Kongareeska cusub ee Mareykanka la dhaarin doono. Mr. Trump ayaa waxa uu walaac ka muujiyay siyaasadaha xadidaya ciidamada laga soo saarayo Afghanistan iyo Yurub, iyo in magacyada madaxda wadamada iskaashiga kala dhaxeeya Mareykanka laga tiro saldhigyada military. waxa uu sidoo kale doonayay in sharciyeedka uu meesha ka saaro in wax dembi aanan loo qabsan karin shirkadaha baraha ay bulshadu ku wada xiriiraan. faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helaya duqeyn cirka ah oo xalay laga fuliyay deegaanka Kunyabarow ee gobolka Shabeellaha Hoose. duqeynta oo ay fuliyeen diyaaradaha duuliya la'aanta ayaa laga soo waramayaa in lala beegsaday xarun ay idaacadda Andalus ee ku hadasha afka al-shabaab ku lahayd halkaasi. wararka ayaa sheegaya in burbur xoogan uu soo gaaray qalabka iyo dhismaha idaacadda sida ay shaaciyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. sidoo kale saraakiil ciidan ayaa sheegay in ilaa 4 gantaal lagu dhuftay xaruntaasi xalay fiidkii hore, isla markaana uu jiro khasaare kala duwan oo gaaray al-shabaab. dhinaca kale war qoraal ah oo ka soo baxay al-shabaab ayaa looga hadliyay weerarkaas iyada oo lagu sheegay in uusan jirin khasaare nafeed oo ka dhashay duqeyntan, balse uu burbur xoogan gaaray qalabka idaacadda Andalus ee xarunteeda Kunyabarow. weli ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda howlgalkan iyada oo weli aysan ka hadlin dowladda federaalka ee Soomaaliya. inta badan diyaaradaha dagaalka Mareykanka ayaa duqeyn dhinaca cirka ka fuliya gobolka Shabeellaha Hoose oo ay weli ku xoogan yihiin kooxda al-shabaab. AMISOM ayaa bilowday tababar ku saabsan ilaalinta ammaanka doorashooyinka oo la siinayo xubno ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya oo isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed. tababarka oo socon doona 14 cisho ayaa ka dhici doona Banaadir, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabeelle.
xubnaha tababarka ka qaybgalaya ayaa la bari doona xirfado ku saabsan hanaanka loo ilaaliyo ammaanka doorashooyinka. wejiga hore ee tababarka oo ay ka qayb galeen xubno ka socday booliiska maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa horey looga qabtay magaalooyinka Baydhabo iyo Jowhar. AMISOM waxaa la kaloo sheegtay in meelaha kale ee haray iyagana dhawaan uu tababarka ka bilaaban doono. taliyaha ciidanka booliiska AMISOM Thiamu Bell ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn ee tababarada ay tahay sidii ciidanka booliiska Soomaaliya ay u hogaamin lahaayeen ammaanka xarumaha doorashooyinka Soomaaliya. ilaa 50 xubnood oo booliis ah kuwaas oo laga keenay saldhigyo kala duwan ayaa ka faa'iideystay wejiga hore ee tababarka kaas oo dhacay 16 ilaa 30 December sida uu sheegay Thiamu Bell. antaas ayaan ku soo meerina warkii aad kala socoteen Samareeb TV. antaan warkan waran kulmi doono waxaa idinkaga tagaynaa sida ay nabadgelyo.